kulmad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida oo ku soo gudbidno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Xogtani waxaan ku soo gudbin doonaa sir culus dowladda military ee Mareykanka ee uu doonayo in lagu qaado Iran oo fashilmay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo cadho uga duulay dalka Sacuudiga kadib markii laba ka mid ah wadamada carabeed shirka uu goobjooga ahaa madaxweynaha Mareykanka ee ka dhanka Iran halkii laga cambaarayn lahaa Iran ay sheegeen in cadowga ugu weyn ee gobolka uu yahay gumaysiga ee Israa'il oo si weyn uga xanaajisay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xogo kale oo dheeri ah. Booqashada madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, ayaa ku soo dhammaaday waxaa lagu tilmaamay guuldarrooyin badani kadib markii Mareykanku isku dayay in duulaan military oo qarsoodi ah uu ka qaado Iran. Booqashadani madaxweynaha Mareykanka ee Sacuudiga iyo dalalka kale ee carabeed iyo Israa'il waxaa dhinac socday booqashada madaxweynaha ee Ruushka Vladimir Putin qaar ka mid ah dalalka carabeed iyo sidoo kale Tehran. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sabtida ka dhoofay dalka Sacuudiga isagoo soo gabagabeeyay socdaalkiisii ugu horeeyay ee Bariga Dhexe kadib markii xafiiska uu la wareegay, isagoo xilligaa doonayay inuu soo bandhigo aragti cusub oo ku aadan doorka Mareykanka ee gobolka. Way hareereeyeen colaado iyo dhibaatooyin tamarta ah. Sacuudiga waxay ku dhawaaqday in la soo gabagabeeyay shir madaxeedka amniga iyo horumarka ee jidda, kaas oo goobjoog u ahaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo sidoo kale ay ka qayb galeen madaxda dalalka Khaliijka ee carabeed. Marka laga soo tago wadamada ee Urdun, Masar iyo Ciraaq oo ka qayb galayay, dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo shirkani guddoomiyey ayaa qodod uu ku soo xidhay wuxuu ku sheegay in ay ka tarjumayso qoto dheerida xidhiirka xoogan dalalka carabeed iyo Mareykanka. Shir madaxeedkani ayaa looga hadlay dhowr fayl oo ay ku horayaan faylka amniga iyo tamarta. Shir jaraa'id oo uu qabtay shir madaxeedkani kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faisal bin Farxaan Al Sacuud ayaa qiray in wadahadallada Iran aysan gaarin hadafkoodii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa tilmaamay in shir madaxeedkani aan looga hadlin isbahaysi difaaca oo ay yeeshaan Israa'il, isla markaasna aysan jirin waxa loogu yeedho NATO oo Carabba, isagoo Carabba ku adkeeyay in furitaanka hawada aysan wax xidhiidh la lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo la sameeyo Israa'il, isla markaasna aysan hordhac u ahayn tallaabooyin kale oo Riyaad ay doonayso in hadda ay ku wanaajiso xiriirka Israa'il. Amiir Faisal wuxuu sharaxay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka jidda ka dhacay ay tahay wax ku biirinta dalalkeenna ee dejinta ajendaha caalamiga ah si ay u ilaashadaan danahooda. Dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo khudad ka jeedinaya furitaanka shirkani ayaa muujiyay rajada dalkiisa ee ku aadan shirkani jidda oo bilow u noqon doona xilli cusub iskaashi istaraatiiji ah oo dhex mara wadamada gobolka. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in mustaqbalka tamarta uu u baahan yahay aragti cad oo ku aadan ammaanka iyo xasiloonida iyo in xal loo helo xasaradaha Bariga Dhexe, balse aan la sii horin isagoo ugu baaqay Iran in gacan ay ka geysato sidii loo gaari lahaa aragtidani. Madaxweynaha Mareykanka Biden wuxuu sheegay dhankiisa in dalkiisa uu ku dadaali doono go'aaminta uu ku doonayo in meesha looga saaro khatarta argagixisada ee caalamka. Biden wuxuu intaa ku daray khudbadda shirka jidda in Washington ay raadin doonto inay xoojiso isbahaysi si ay uga hortagto khatarta ee Bariga Dhexe iyo dunida. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay dadaalka lagu doonayo in lagu wiiqo nidaamka caalamiga ee ku salaysan qawaaniinta. Wuxuu ku eedeeyay Tehran in falal xasilooni dara ah ay ka geysatay Bariga Dhexe. Biden ayaa qirtay guuldarrada inaysan jirin wax cusub iskaashi oo u dhexeeya wadamada gobolka oo la xidhiidha Israa'il. Wuxuu tilmaamay Biden in maamulkiisu aragti cad uu ka leeyahay waxa laga yeelayo Bariga Dhexe, isla markaasna Mareykanku uu ku maalgeliyey sidii loo dhisi lahaa mustaqbal wanaagsan gobolka. Dhanka kale, barnaamijka nukliyaarka ee Iran, Biden wuxuu carabka ku adkeeyey in wadankiis uu sii wadi doono dadaalka diblomaasiyadeed ee uu ku cadaadinayo Tehran, una hubin doono in Iran aysan helin hub nukliyaar.
dhinaca kale halka madaxweynaha Mareykanka Biden uu qorsheynayay isbahaysi military oo ka dhana Iran mid ka mid ah hoggaamiyasha carbeed ayaa weerar culusi ku qaaday Israa'il oo Mareykanka uu doonayay inuu ku soo jeedo gobolka Ameerika dalka Qatar khudbad uu ka jeediyay intii uu socday shirka jidda wuxuu ku nuuxnuuxsaday in khatarta gobolka soo food saartay ay u baahan tahay xal waara oo cadaalada oo laga gaadho waana arrinta Falastiin Ameerika dalka Qatar Sheikh Thami bin Hamid Athani ayaa xiisadda gobolka ku sababeeyay inay sabab u tahay ku xad gudubka sharciga caalamiga ee gumeysiga Israa'il isagoo muujiyay sida dalkiisa u doonayo in door firfircoon ay Washington ka ciyaarayso xalinta arrinta Falastiin ay tahay mid muhiim ah. Hadalkani ee Ameerika dalka Qatar ee uu ka jeediyay shirka jidda oo goobjoog u ahaa madaxweynaha Mareykanka wuxuu sheegay in arrinta ugu horeysa ee gobolka ay tahay in Mareykanku ay xalliso arrinta Falastiin. Sheikh Tamin bin Hamid Athani ayaa sheegay inaysan u bannaanayn carabta inay taageeraan deegaameysiga ee Israa'il, wuxuuna u soo jeediyey inay diidaan mar kasta in carabtu ay tanaasulaan, isagoo tilmaamay in isha xiisadu ay sii jiri doonto gobolka ilaa inta Israa'il ay sii waddo dhaqankeeda iyadoo aan joojin ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. Wuxuu tilmaamay in shirka jidda uu yimi iyadoo dunidu ay halis ku jirto, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin ammaan ama xasilooni marka loo eego colaadaha dunida. Intaa waxaa dheer, Ameerika dalka Qatar wuxuu u tixgeliyey dagaalka Ukraine in gacan uu ka geysanayo sii xumaanshaha dhaqaale xumada ee dunida horseedi doonta masiibo bin aadanimo, isagoo soo jeediyey in loo maro dejinta xasaradaasi sharciga caalamiga ah iyo axdiga qarmada midoobe, kaas oo badbaadinaya dad badan oo dhibanayaal ah kana hortagaya masiibo. Isagoo carabka ku adkeeyey xaqiijinta socodka joogtada ah ee amniga tabarta, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in gobolka laga daayo hubka nukliyaarka ah, gaar ahaan Khaliijka iyo Bariga Dhexe, isla markaasna lagu xaliyo khilaafka gobolka nidaam ku salaysan ixtiraamka madaxbanaanida ee gobolka. Ameerika dalka Qatar ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay xiriirka ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo Carabta iyo Mareykanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo, taas oo muujinaysa xasiloonida ee ka dhalata gobolka Khaliijka inaysan muhiim u ahayn gobolka oo keliya, balse lagama maarmaan ay u tahay dhammaan caalamka. Wuxuu muujiyey sida uu diidan yahay in la aqbalo cadaalad darrada ee lagu hayo shacabka ee Suuriya, isagoo dhanka kale ka hadlay dagaalka Yemen. Waxaan qadarinaynaa heshiis dhexmara dhinacyada Yemen, waxaana rajaynaynaa inay sii socoto xabad joojinta, ayuu sheegay Ameerika Qatar. Waxaa la filayaa in shir madaxeedkani uu fura cusub u noqdo xiriirka Mareykanku ula leeyahay waddamada ee ka qaybgalaya si loo wajaho caqabadaha badan ee ay wadaagaan, ayuu yidhi Ameerika Qatar. Si kastaba, mowqifka Mareykanku uu ka lahaa xoojinta xiriirka ee Israa'il iyo waddamada carbeed, Qatar iyo Sacuudiga ayaa la sheegay in si adag ay uga hor yimaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin waxaa la filayaa in Putin uu la kulmo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran iyo saraakiisha sare ee Iran, sida ku warantay wakaaladda wararka ee Iran ee Tasmin. Booqashadani madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee Iran waxay qayb ka tahay shirka loogu magacdaray Astana oo ku saabsan Suuriya oo yeelanayaan waddamada Iran, Ruushka iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa lagu wadaa in sidoo kale uu tago Iran. Talaadadii, afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaa ku dhawaaqay in 19 Luulyo uu ka furmi doono Tehran shirka Astana oo qayb ay ka yihiin waddamada Iran, Turkiga iyo Raashiya. Gudoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha ee Baarlamaanka Iran ayaa sheegay in booqashadani ee madaxweynaha Ruushka Putin ee Iran ay qayb ka tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya Tehran iyo Moscow. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Ruushku uu si dhaba uu ballaadhinayo xidhiidhka dhaqaalaha ee uu la leeyahay Tehran, oo noqon doona ajendaha ugu sarreeya ee Putin marka uu la kulmo madaxda sare ee Iran. Wuxuu intaa ku daray in cunaqabateynta Mareykanka iyo Yurub ee Ruushka
أي سابطي إروشك وسوين ودان أيو حريرك دقالها إيه قناعسيك إيران يبريك دحا إنتا وحادير بوغشادة مدحونا أمريكيكا إيه سعوديكا وما بدنا إني كدالتو هشيس كورلينتا سهيدة سليدة حتى إيادة واشنطن إيه سكودة إيسي إني ددتشيسو حريرك رياد إيو إسرائيل.